dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la xirayo qaar ka mid ah aaladaha internetka ku shaqeeya oo dadku ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan. Go'aan dhawaan ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ka dhalatay hadalhayn badan, kaas oo aha in la xiro aaladaha internetka ku shaqeeya sida TikTok, Telegram iyo aalada khamaarka loo isticmaalo ee Xbeedka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir oo mikrofoonka KNN aan la dhex qaadnay si aan wax uga weydiino aragtidooda ku aadan go'aankan ka soo baxay dawladda Soomaaliya. Wallahi horta marka koowaad waa idisoo dhaweynaa radio kulmiye. Marka labaad su'aasha aad i weydiiseen dabcan hadaan ka jawaab celiyo, runtii barnaamijkaas xalay anoo Facebook iska wareegaya ku dhex arkay, runtii aad ugu farxay sababtoona ma ahan inaan macnaha wixii barnaamijka uu ku saabsan yahay aqaanaa Xbeedka oo kale dad badan oo dhalinyaraan aan isnaqaan, inkastoo aniga aan isticmaalin oo khasaare badan kasoo gaarta aqaanaa. Dadku waxay u maleeyaan bis in faa'iido laga gurto, dad badanaa waxa waaye waa wuxuu waa qamar, waa haddana wax xaaraana waaye. Dad badanaa inta lacag geliyeen wax yar ka heleen, haddana ku laabteen a xoolahoodii dhimeed oo la tagay. Sidoo kale TikTok waa naqaanaa, Soomaaliya nahnay, boqolkiiba boqol dad muslimiin ah nahnay, haddana dhaqan xumada iyo dadkeenna macnaha siday ku noqdeen waa garanaynaa. Ma ahan aalad dabcan sida Facebook oo kale, Twitterka oo kale xoogga dadka looga soo gudbiyo ma ahan, waa aalad dabcan ay dadku waa u yaqaanaan maxaway waa lagu madax degsadaa, laakiin dabcan madax degsi oo sarmeeshaas aalin. Dabcan aaladan kaleo Telegramka iyadana waxyaabaha qaar oo shirkadaha waaweyn ama dadka aqliga la sameeyeen dadka si aan loo argagax gelin waxyaabaha kaleo dhiiggale iyo waxyaabahaasi u aragta Facebook way kaa diidanya dabcan. Asiga waa waxa agelisid waa qaadanaa. Teeda kale dhibaatada kaleo iyadana jirta waxay tahay Soomaalida in maxaawaaye dad badan dhibaato kasoo gaartay muuqaalo qaawan iyo waxyaabo badan aan shaxumaa la soo dhigay. Marka dabcan aada u soo dhaweynaa aniga in la xiro aaladaasna in la xiro horta si waa wanaagsan taha, sina ma u wanaagsano dadaa waxaa hadda maxaa ladhaha briiskooda ka dhacsadan fahante, sida hadda bajaajka camal waa bajaaj waa la joojinaa oo la dhaha camal dhibkaasay leedaha waa fahante. Marka aaladaasna in la joojino dadka dhaqamada xunxun oo maxaa ladhaha social media soo gelinaya dadkaasna in la dadkaas laga qabta maahane, waxaa dhihi lahaa in la xiro ma fiicno. Comedian ahaan aan ku heysanaa, markaa soo daalna bajaajka haweenka asaa fiirsanaa ma fahanti tale. Wallahi wiliyeyna ma isticmaala aaladaas. In la xiro taas horta waaba jeclaaba la xiro Xbeed. Telegramna gabdho badanaa waa lagaa garbaxayaa laisku soo saaraa ma fahanti. Soomaalidii marka waxay noqotay ba adi meel oo laisku soo shaac bixiyba, gabdho badanaa meesha la keenaa bis hooyooyinkooda u ogeyn marka ma fahanti, kaasna la xiro bis. Laakiin TikTok aan la fasaxo annagoo isticmaal jira hadda mootaa qabsa shaqaa sharaf lama fahante. TikTok haddaad duweysid qarash warwaa marba meel aad video aad inta aad ma fahante. Waxaan dhihi lahay Telegramka xirto wan Xbeedkana xirto waa arrin qamaara, laakiin TikTok waxaa waxyaalo muuqaal caadi ah la iska dhigaa. Haddaa naagaha iyagana waxaan ku dareen horta way igula saxan tahay inay xirto Telegramka iyo wan Xbeedka labadaas inay xirtaanaaba ku taageeraayo, laakiin TikTok waxa waaye waa laisaga madadaalayay. Aanan laftarkayga isticmaali jiray waxa waaye, laakiin dowladda ma wax laga sheegay maxay u xireen dowladda. Yacni qabiilna waa laga isticmaalaya saxaaw afaar qabiila arka kuwa oo kasoo qaylaa gobollada dhexe, mar madaxweynaha caynaa, mar wasiirada caynaa, waa arkay ayaga siyaasad inay lagu hadlagalaan ma ahayn sheeko bulsho dhalinyara laisaga wadan jiray. Haddae ma yacni meherkaa gaareen ayagana ha laga xiraan qabaabo, sababtoo ah baalka isku dirana waa noqday. Waxaa qofa soo qaaban la soo dhigaa waxyaalo anshaxga wax diinta ka baxsan, gabar walba naaskeedii dabadeeda bannaanka soo dhigtay, wax asturan male. Anu waaba ku ruucsanaa inaan la xirabo warkaasi aniga shalay ilaa xalay lama socono. Saaka maqlay marka aan arkay Facebook aan ku arkay hurdaama ku laabtay, sababtoo ah naruur aan dareemay haddii dowladdu warka ay sheegtay oo ah Xbeed, TikTok, Telegram inay xirto ay ka dhabayso, kow waxay noqon shaqadii ugu fiicnayd loogana duceyn lahaa horta inay qabatay. Xbeed aaladdaas lahay oo qamaarka oo Ilaahay xarimay jikay naga dhigtay, dadka dheelaya inaan la yaabi jiray anigana aan ku darsoomay ee jika ii daartay baab ay noo shiday. Dukaankaasaan leeyahay labadiisa saddexdiisa yeelan lahaa hadday ayda aheen, ma garatay.
waxaan leeyahay dawladdu warkeedo oo in la xiraayo aad iyo aad ugu faraxsanahay waana taageersanahay xaraka dhabaysan leenahay xitaa duco ugu dareyna wax walbo macala ilmo ku qaday jirbaalkan ilmo ku qaday oo wixii xuquuqdooda in lagu ciyaaray caadi dabkooda zam u noqday oo dawladdu u duceeyay jiraan halka xira baalkaas balaayo ikan kale oo asigana dhalinyarada isfaction ku wada riday oo telegram leeyahay gabigiis baa wada laga saaro ajray kale dawlad waa horta dawladda shaqo fiican ay qabatay idaacaddu waa ku dhawahay dawladdana shaqo fiican ay qabatay day shaqaas ka dhabaydana shaqada ugu fiicneed ay qabatay abadkeed oo shaqada ugu fiicneed waayay sabaa waayo ummadii haddeerta dhaqaale iyo waxba iska haysteen dhaqaaleheenni waxaan u aruureynaa ummad kale u aruureynaa ciyaala qadaayo ciyaalkii wuxuudii inta saaka biilkooda un baahneen aan saareynaa waxaan ku dheelaynaa wanaag isbiid ku dheelaynaa ciyaar inaan saadaalaynaa wanaag isbiid ku ciyaarnay noqoneen iyo game marka waa naloo soo tashatay waa wax naloo soo tashatay inay dawladda shaqada ugu fiican shaqada shabaab kala dagaalamayso iyo middaan ay qabanayso middaan waa midda ugu fiicnaed haddii ku guulaysatay midda ugu fiican ku guulaysatay waa tiktok iyo baasha iyo telegram intaas baa deexirta waa fasaq ugu badan iyo baasha ugu badanba telegram iyo tiktok ka imaadaan wanikisbiidna wuxuu ku darsaday maadaama ummaddii dhaqaalaheedii oo maxaa la jiray labadii boqol iyo saddexdii wixii dawladda ay qaadanaysaba lagu shubaayo oo wixii la gadanayo oo maxaa la jiray qofka mobaylka inta berika gata kuu soo celinaaso wuxuu gadanaa maxaa la jiray wuxuu ku leeya wanikisbiid ay ka soo cunuu ku leeyahay ya marka dawladda waa shaqada ugu fiicnaed ee qabatay waana ku soo dhaweeyeena gacmo furan maadaama hadday ka dhabayso insha allah soomaaliya dhaqaaleheeda boqolkiiba boqol waa soo waxaa la jir waa isi soo kabaa laakiin wanikisbiintuu fureen waxba isi soo kabi maayaan wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda soomaaliya jaamac xasan khaliif oo shir guddoomiyey shir wada tashiga badqabka isgaarsiinta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta ayaa la isla qaatay in la xiro aaladahan dawladda soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 24-ka bishan la xiri doono aaladaha tiktok telegram iyo wanakisbiid cabdullaahi bootan xidig kayanin muqdisho isbitaalka takhasusiga ah ee soomaali suudaanees sida uu horey ugu guulaystay saddexda sano isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris qallin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen